abdiahiiimaan darewal wasiir baan wada ahayn ragga soomalilandnimadu ka dhabtahay weeyaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka horseed mudane cabdilaahi xuseen iimaan darawal ayaa habeenimadii xalay waxa uu cashisharaf ku maamuusay qaar ka mida qorbajoogta soomalilan ee dalka ku sugan kulankan urursiyaasadeedka horseed iyo habeenka qorbojoogta oo ka qabsoomay hotel caydiyad ee caasimadda hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka mas-uuliyiinta sare ee ururka marwiaadna aadan ismaaiil xildhibaan maxamed xuseen jaamac siyaasiyiin waxgarad dhallinyaro haween qaar ka mida qurbo joogta iyo marsharaf kala duwan mas-uuliyiinta urursiyaasadeedka horseed ayaa faahfaahiyay ujeedka kulanka waxaana hadalladoodii ka mid ahaa aawa oo aynu isugu nimi xilli ay ku munaasib tahay iyo howl badan oo ballaaran oo ina sugaysaa waxaan filayaa haddii aynu siday tahay u suurto gelino urbajoogan nala jooga iyo kuwa maqanibaa wax waliba way inoo suurtogelayaan sidaa daraaddeed waxaanu caawa marti idinka nahay anoo ku hadlaya magaca ururka horseed ee u hogaamiye cabdillahi xuseen iimaan in aad diyaar u tihiin si aynu u muuqanno meel fiican baanu ururkasoo gaadsiinay runtii waxaanan codsan lahaa in gacmaa laysu qabsado sidaa lawasoctaan barnaamijkeena ay madasha u fadhinaa waa ursaseedka horseed iyo habeenka qurba joogta sidoo kale wax iyaguna madasha hadalle ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qeyb gashay madasha cabdilaahi cabdilaahi iimaan dareewel wasiir baan wada ahayn wasiirada ugu karti badan weeyaan ragga ugu kartida badan la weeyaan ragga qowl kale weeyaan ragga soomaalilandnimadu ka dhabtaay weeyaan inuu hogaamiye yahay dee hore inoo tusay oo ciidamadiina xoreeyey iyo somalilan iyo dhulkii uuoreeyey markii wadankeena la xoreynayey wixii uu ka geystay iyo maa kaalintii uu ka lahaa e w la wada aaay takhdiis waa la garanaya waxaan hubaa xilka loo dhiibo nin hanan kara inuu yahay abdilaahi dabadaa u a wa dulaad adhaaleey aaaqi maayo hadii laga gardaraado u dulaadanaya hadii gaf lagu sameeyana aauodaaafladani inay noqoto mid wax laga faaiido oo ujeedada la sugu yimi ay tahay inaynu xisbigaas wixii lala qaban karayo ama aynu taageero dhinac walba ka noqoto aynu la qabano dalku wuuu kalehayaanarurada dooraada dooraada waaa aeynainay bisa noofembaree sanada gudabaysa absoonto doorashadu waa hal cod iyo hal kaadh waa inaynu u codaynaa qof waliba waa inuu ku fikiraa doorashadin maaha doorasho madaxtooyo doorasho baarlamaan maaha doorasho deegaan maaha waa doorasho ururo baa la tartamaya waa inaynu ururkeenna aynu garab istagnaa runtii waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xusbiga horseed darawell oo casuumaddan u fidiyey dadkiisii qayb ka mid ah qurbajoogtu waxa ay door muhiima ka qaateen horumarka deegaanke ururku waa ururkeenni weeye runtii waxaan aaminsanahay haddii aynu isku tashanno oo gacanta aynu isqabsanno qurbajoog iyo qoqoljoogba in boqolkiiba boqol aynu soo saari karno iyaguna waxa dhankooda ka fal celiyay qaar ka mid ah qurbajoogtii kasoo qaybgashay madasha waxaana ka mid ahaa hadaladoodii si gaar waxaan u salaamayaa jamaahiirta e horseed ogaadana oo qurbajoogu waxa keliya ee uu ku garab istaagi karo qadiyaddaasi aynu ku doonayno in aynu kaga mid noqonno urur siyaasadeedyada u tartamaya in ay noqdaan xisbiyada dalka waxaa loo baahan yahay dadku meel kasto way joogaan in tabliiq siyaasiya la sameeyo shan lix qof toddoba qof oo adduunyada isaga goosho oo ururka mabaadidiisa iyo ujeeddooyinkiisa dadka gaadhsiiyana in la sameeyo mudana guddoomiye waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay reer qatar inaanu noqono ambassadors markaanu ku noqonno wadamadii aanu ka nimid waxaanu ballan qaadaynaa in aanu hiilyahooba urursiyaasadeedka horseed la garab istaagno reer somaliland kelmad baan leeyahay waxaan leeyahay reer somaliland ow gaariga nim aan darawa lahayn haddaa u dhiibtaan ama waddaduu ka baxbaxaa ama gidaaradu galaa maanta waxaanu idiin wadnaa cabdilaahi darawal darawal baannu maanta idiin wadnaa ugu dambayntiina waxaa madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha urursiyaasadeed ka horse isagoo mahadnaq ballaaran u jeediyey qorbojoogtii kala duwanaa ee madasha ka soo qaybgashay martida sharafta leh ee qiimaha badan siisay ina halkan aan caawa isugu nimaadno inu wada tashanno oo aanu khaasatan qolooyinka qurbojoogga oo aniguo aan abaal gaara u hayo cabdillaahi haan intii aan meesha aan ururkan riixaynay a cidda keliya waxay la qabatey anigoon weydiisan iyagu gaarisoo abaabulay qolqol joogna waa ku jiraan qolqol joog badanna way ku jiraan laakiin abaabulka guud abaabulka organisationkiisa iyo isu keenidda iyo dadka uyeedhidda iyo qoladaasaa ka xamaasad badnayd taasina waa ta keenteba inay iyagu isabaabulaan oo ay ficilgalo ficilgalo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kun jeer baan umahadnaqayaa sababta keliya aanu kulankan u samaynina in iyaga aan u mahad naqno si ay dhiirigelin ugu noqoto